madaxda iyo shaqaalaha laba wasaaradood oo ka mid a 26-ka wasaaradood ee dowladda Soomaaliya ayaa isku mar ku wada kulmay shaqada isxilqaan ee lagu dhisay madxafka qaranka oo ka mid a xarumaha dalka ugu muhiimsan uu ka soconayo dib u dayactir xoog leh. Labadan wasaaradood oo kala ahaa wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha Soomaaliya iyo wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha ayaa isku mar ku wada kulmay shaqada isxilqaan iyagoo ka qayb qaadanayay qaybaha kala duwan ee shaqada ka soconaysa xarunta madxafka qaranka. Agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha Soomaaliya Deeq Saleebaan Yuusuf ayaa shaqada isxilqaan ku tilmaamay hawl qaran oo mudan inuu qof kasta ka qayb qaato, wasaaradduna ay markasta si weyn uga soo qayb gasho. Waa hawl qaran, diyaar baan u nahay. Muxuu ahaa 8 kaltan oo horaan ka soo shaqeynay oo si buuxdaan uga muuqanay insha allahu. Waxaan rajaynaynaa insha allahu kaltankan maantana in aan maartaqaanaa wixii waajibaadana saaran inaan ka soo baxno. Waxaan rajaynaynaa insha allahu in sida ugu dhaqsiyaha badan in mashaariic hor leh oo dibirsid u baahan inay madaxda qaranka ay noo cayimaan. Anaguna insha allahu sidaan rajaynayno sida ugu dhaqsiyaha badan baan ka howlgelaynaa. Dhinaca kale, agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha Soomaaliya Cabdiwaaxid Ibraahin Axmed ayaa isna gastiisa carabka ku adkeeyay in uu taabo galay barnaamijka isxilqaan, isagoo sidoo kalena sheegay in wasaaraddu tamarto ka qayb qaadan doonto biyogelinta xarumaha lagu dhisay isxilqaan. Meelaha ay maaragtay hadda isxilqaan uu ka socdo ee goobahaasi la rabo in kollu la fuliyo, waxaan nahay doorka aanu ka qaadanayna ayaa wuxuu noqon doonaa si toos ah noo taaban doona habka maaragtay korontadii oo sida loo gelin lahaa iyo habkii biyaha, annaga oo marka kaa kaashanayna dhammaan yacnii partnerskeena heedaha annaga marka kaasi iyo private sectorka oo maanta iyaga laftigooda kaalin mug leh ka qaateen. Xarunta madxafka qaranka ayaa la dhisay sannadkii 1988, balse in yar kadib waxaa dhacay burburkuu dalku soo maray. Taasina waxay sababtay in madxafka qaranku hoy u noqdo qoysas Soomaaliyeed oo deganaa in ka badan 72 sano, iyadoo markii dambe laga raray laguna bilaabay dib u dayactir xoog leh oo qayb ka ah ololaha isxilqaan ee lagu dhisayo dalka. Cabdirasaaq Xaaji Saleeban, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.